taliya shub oo xilka laga qaaday xilli hub iyo gaadiid iyo ciidamo ilaalo u ahaa gabi ahaanba lagala wareegay ciidamo hor leh oo dowladdu ay ku daabushay Buur-Hakaba. xasan sheekh oo amar siiyay ciidamadaasi ku aadan inay weerar ku qaadaan gacantana ku soo dhigaan lafta gareen. waxaan kula wadaagi doonaa xaaladii ugu dambeysay iyo xiisadda sii kordhaysa ee koonfur galbeed iyo madaxweyne xasan sheekh oo tareenkiisa laga sii daadanayo odawaa iyo xubno kale oo waaweyn oo ku jiray xisbigiisa oo gabi ahaanba iscasilay. haddii ay tahay markii ugu horeysay aad soo boqotay like muuqaalka sidoo kalena subscribe channelka si wararkeenu ay ku soo gaaraan. kun askari oo hor leh ayaa dowladda madaxweyne xasan sheekh waxa ay u diyaarisay inay geyso degmada Buur-Hakaba ee gobolka Bay, waxaana ciidamadaasi ay ka mid noqonayaan ilaa 1500 oo kale oo ciidamo ah oo la geeyay degmadaasi Buur-Hakaba, kuwaas oo amar uu ku bixiyay xasan sheekh in ay u diyaar garoobaan dagaal lagu qaado magaalada Baydhabo. isla markaana waxa uu amray in ay duulaankaasi ay qaadan ay gacanta ugu soo dhigaan Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta gareen. iyadoo abaabulkaasi uu ka socdo degmada Buur-Hakaba ee gobolka Bay ayaa dhanka kale waxaa maanta xilkii laga qaaday taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan, kaasi oo ka mid ahaa xubnaha saameynta ballaaran ku lahaa dowladda xasan sheekh, isla markaana lagu tirinayay inuu u dhow yahay madaxweynaha koonfur galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta gareen oo gabadhiisa markaasi qaba. wararka ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda xasan sheekh ay ciidamo booliis dul dhigtay guriga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee maanta xilka laga qaaday General Mahad Cabdiraxmaan Aadan. waxaana wararku ay intaasi ku darayaan in taliyaha lagala wareegay ciidamadii ilaalada u ahaa ee asluubta Soomaaliyeed, gaadiid dagaal iyo hub gurigiisa yaalay. dowladda xasan sheekh ayaana ujeedka ay ka leedahay talaabadan waxay tahay inay kula socoto dhaqdhaqaaqiisa maadaama ay cabsi xoogan ka qabto in uu soo xoojiyo xubnaha mucaaradka ku ah dowladda ee lafta gareen oo si aad ah loogu xaglinayo in uu gabi ahaanba diiday talaabooyin dowladdu ay doonaysay in ay markaasi ka dhaadhiciso in lafta gareen uu soo xirageliyo, laakiin gabi ahaanba uu kasoo horjeestay. sidoo kalena uu ka hor yimid weerarka dowladdu ay doonayso inay ku qaado magaalada Baydhabo, isla markaana ay doonayso inay gacanta ugu soo dhigto Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta gareen. xasan sheekh ayaa amar ku bixiyay ciidamada dowladda ee kala duwan ee ku sugan deegaanada koonfur galbeed in ay qaadaan dagaal markaasna ay gacanta ku soo dhigaan Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta gareen, taasi oo si aan gabasho lahayn uu u sheegay. dhinaca kale Sadiiq Aadan Doodisho oo dhawaan dowladda Soomaaliya ay u magacawday booliiska gobolka Bay ayaa waxa uu gaaray degmada Buur-Hakaba oo ay joogaan siyaasiyiinta ka soo horjeeda lafta gareen. sidoo kale waxaa halkaasi saacado ka hor magaaladaasi gaaray Cabdulle Isaaq oo ka mid ahaa saraakiisha ka howlgalaysa gobolka Shabeellaha Hoose, isaguna waxa uu gaaray gobolkaasi Bay waxaana uu gabi ahaanba ka soo horjeestay lafta gareen. saraakiil kale oo iyaguna ka hor yimid ayaa dhanka Xudur ku sugan, iyagoona halkaasi ka wada abaabulka ka dhanka ah lafta gareen. siyaasiyiinta ka soo horjeeda lafta gareen ee taabacsan dowladda ayaana abaabul xoogan oo ka dhan ah maamulka Cabdicasiis lafta gareen waxa ay ka wadaan Buur-Hakaba, Xudur iyo meelo kale, halkaas oo ay ka diyaarinayaan ciidankii ugu badnaa oo aad u qalabaysan, isla markaana ay doonayaan in amarka uu xasan sheekh bixiyay ay qaadaan iyaga oo na dejinaya istaraatiijiyadii ay weerarkaasi ku qaadi lahaayeen. xaaladda deegaanada koonfur galbeed ayaa marmar kasii dambeysa kasii daraysa, iyadoona xaaladdu haatan ay u muuqato mid dagaal. labada dhinacna waxa ay diyaarsadeen difaac iyo sidoo kale weerar, waxaana madaxweyne xasan sheekh maxamuud markaasi uu sheegay inay ka go-an tahay in uu weeraro Baydhabo, isla markaana uu gacanta kusoo dhigo lafta gareen, taas oo dad badani ay aaminsan yihiin inay adag tahay. hase ahaatee ciidamada uu ku daabulay gobolka Bay gaar ahaana degmada Buur-Hakaba ayaa uu amar siiyay, waxaana uu sheegay in uu doonayo in muddo kooban lagu soo afjaro lafta gareen. dhinaca kale 1000 askari ayaa ciidamadu ay u diyaarisay inay geyso degmada Buur-Hakaba, iyadoona horey halkaasi ay usii joogeen ilaa 1500 oo askari oo dowladda xasan sheekh ay u daabushay, iyadoona diyaarado ku geysay halkaasi. ciidamadaasi oo ay halkaasi kula sugan yihiin wasiiro iyo saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee xasan sheekh ka amar qaata, waxaana ay wadaan dadaaladii ugu dambeeyay iyo diyaar garowga dagaalka ka dhanka ah Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta gareen, iyagoo oo haatan la sheegay in ay wadaan qabaqaamadii ugu dambeysay ee dagaalka lagu qaadayo maamulka koonfur galbeed. wixii ku soo kordha halkan kala soco.